kusimiga madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waane wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eele ee waliba uu sanbariyo bogaadeen uu sawada Soomaali ee gudoomiyaha golaha shacabka cusub ee Soomaaliya oo shariinta London ee Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo sanagad gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya waliba ilaahayken ku togan inta heer kun adag ilaahayki la garab gala waanaga ta ka guuleysidee hadaba waa ku kusimiga madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hanbariyo gaadeen oo sandiray gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya ee ngeeka may ee saxafada iska weynay inuu wax dhawaayo doorashada ku dhigay caasimadda dalka Soomaaliya ee xamar shalay doorashada soo saxaqay indhidi ee walay fadaanay in sigaareen wax dhawaayo gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya ee gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ee Abbas Tor Maxamed Mursal walilaha gudoomiyaha dhawaaw waxa ka dhawaaw dalka ee dadka Soomaaliyeed dhamaantii oo walaal naga tahay ka dhawaaw gaar ahaan ka dhawaaw deegaanadeeda ku jeedo Koonfur Galbeed oo beledkeeda ka dhalatay baynu wax ka dhawaaw lana insha Allah taala walay muujiyana ha dhawaayo weediyadeed munaaxsan ilaahay idin shee walay rajeene shaqada liin edmiday Soomaali dhan doortay inuu sanadkii ilaahay in fududaayo ya ilaahay idin shee ilaahay ku tuuban insha Allah taala usun wala ka rajweynaa inuu sanagad wala ka rajweynaa inuu seeyo ka ku baha korashada fariin doorada inuu ya ka rajweynaa insha Allah taala waa ogtiin la aqoonyahay ee ummad Soomaaliyeed oo badan shaqeeyo koornahay safiirka Turkiga ee Soomaaliyeed haay eeda ogtiin walilna hadhawaa eedan in farxad galiyaasi in la ka doorado oo dalku aad la keen doorado ilaa idin shee wala keen rajeene in walbad aad ku bedelo een ah ka saay dalku insha Allah taala walaal walaal in baahaya oo ina sharciyada iyo walwal beenaneed ee shaqada ku shaqeeyay ila ay shaqada la xadhawalayna soo shareeyto ambassador Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan soo guuleysay ilaa codad dheero 147 oo